oo ka mid ah ganacsiga Soomaalida ee Cape Town ee dalkani South Africa. Kadib markii talaabadaasi ay qaadeen qaybta canshuur qaadista ee dalkani South Africa ee loo yaqaan SARS, arintani ayaa ka dambeysay iyadoo Soomaalida lagu eedeeyay inuu san ganacsigoodu diwaan gashanayn isla markaana ay iibiyaan alaab noocyo kala duwan oo isugu jira kuwa aan ahayn sax, iyadoo lagu soo xardhay magaco company been ah si macaamiil loogu helo. dhacdadani ayaa timid xilli qaybta canshuur qaadista ee dalkani South Africa labadii cisho ugu dambeeyay ay ku guda jireen baaritaano ay ku sameynayeen dukaamada Soomaalida iyo weliba dhammaan dadka ku ganacsada waddankani South Africa oo ayna ka mid yihiin Soomaalida, iyagoo islamarkaana baarayeen alaabaha aan diiwaan gashanayn oo ay iibiyaan iyo kuwa magaca kambaniga beenedka lagu soo qoray. Alaab isugu jirta dharka noocyada kala duwan oo ay ku jiraan jaakadaha, alaabaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, iyo qaybo kale oo ah kuwa magaca shirkadaha aan soo samaynin magaceeda oo lagu soo qoray si macaamiil loogu helo ayaa laga qaaday dhowr dukaan, iyadoo qiimaha lacageedna lagu qiyaasay $1,000. Soomaalida ayaa caan ku ah inay si qarsoodi ah u iibiyaan alaabo magac ah iyo in laga dhigo kambanigii sameeyey, iyadoo dhowr jeerna ay dhacday arrin noocan la mid ah. Intii howlgalkan uu socday ayay galeen mid ka mid ah xawaaladaha lacagta ee Soomaalida, iyadoo adduun lacageedna ay aad u sareeya ay ka qaadeen xawaaladaasi. Lacag gaarisa $50,000 ayay qaybta canshuur qaadista ee South Africa loo yaqaano SARS ayay xawaaladaasi ka qaadeen, iyadoo lala qaaday cadeymo qoraallo ah iyo kombyuutarkii xawaaladaasi. SARS ayaa sheegtay inay soo baarayso lacagtaasi iyo cadeymaha xawaaladeed oo muujinayay lacagta laga diray ee ku jiray kombyuutarka, iyadoo wax war ah uusan ka soo bixin dhanka maamulka xawaaladda qaran ee Cape Town. waxaana xusid mudan in Soomaalida guud ahaan ganacsigooda uusan diiwaan gashanayn isla markaana aysan bixin wax canshuur ah. marar badan ayaa lagu celceliyey in Soomaalida ganacsigooda diiwaan geliyaan, laakiin dhagaha ayay ka furaysteen, taasi oo keentay in qaybo ka mid ah ganacsigii Soomaalida ee Cape Town albaabada loo laabo. warbaahinta dalkaana ayaa dhowaanhani waxaa ka baxayay fariimo lagu sheegayay in Soomaalida ganacsigooda diiwaan geliyaan, iyadoo arrimaha iminka socda ay reebayaan saameyn aad u weyn. ololaha ka dhanka ah habxumida ganacsiga Soomaaliyeed ee South Africa ayaa reebaysa saameyn aad u xoogan, taasi oo ku aadan ganacsigii Soomaaliyeed oo xur ahaa inuu ahaado mid xakamaysan. xawaaladda oo noqon karta shakiga ugu badan ayaa inta badan diiwaan gashanayn marka laga reebo ilaa laba xawaaladood, iyadoo aan la saadaalin karin xaalka sida uu noqon doono. Soomaalida ayaa saacadihii ugu dambeeyay u istaagay baadigoobkii waraaqadihii ay uga soo iibsan jireen goobaha laga soo adeegto ee waaweyn, iyagoo ka baqayay in la weydiiyo cadeymaha muujinaya inay iyagu alaabtaas leeyihiin. umuurtana ayaa soo baxaysa xilli uu dhammaan warbaahinta waddankani South Africa laga sii daayay in Soomaalida ku dhaqan waddankani South Africa ay qabanqaabinayaan qaraaxyo ka dhan ah safaaradda waddanka Maraykanka ee ku taala waddankan South Africa, ilala beegsado qaraaxyo xilliga ciyaaraha adduunka islamarkaana ay sahlan tahay sidii qaraax ay ugu geysan lahaayeen. ma ahan markii ugu horreysay oo alaabta Soomaalida lala kaco oo dowladda South Africa ay gurato, laakiin Soomaalidu waxba uma aragto oo way soo wadaan weli. Cabdullaahi Ibrahim.